waa maxay istun? Istun waa caado dhaqameed ay leedahay degmada Afguye, sanadkiina mar lagu qaban jiray degmada Afguye. Ka istunka xilliga la qabto ama la sameeyo ama la istumo waa goorme? Istunka waxaa la qabtaa horta bil walba waxay ku aadaa bisha July 15-keeda ilaa 24-keeda ayuu ku aadaa. Waa gartay. Waxaad inoo sharaxdaa Laashin Caligelle qaababka la isku tumi jiray ama ciyaarta dhaqameedka istuunka loo ciyaari jiray? Waxaa loo ciyaari jiray webiga dhexdiisa, waxaa marsada hadda aad aragtaan webi. Webiga wixii dhinacaas ka jiro iyo wixii dhinacaan ka jiro ayaa la isku tumi jiray oo la oran jiray tolweyne iyo baale. Tolweyne iyo baalenima la isku tumi jiray. Waxaa la istumi jiray maalinta ugu horeysa 11:00 galabtii ilaa iyo 7 daqiiqadood ayay lahaan jirtay. Waxaa la keeni jiray ciidamo daraawiish ah, ciidamo booliis ah, ciidamo booliis militaar ah. Meesha lagu cayaaray waa la wareejin jiray, madax badanaa kasoo qaybgeli jirtay. Galabta ugu horeeya 11:00 ayaa la cayaari jiray. Maalinta labaad waxaa la cayaari jiray 5:00 iyo bar ilaa 6:00. Maalinta saddexaadna 7:00 maalintii la cayaari jiray, waana la soo gabagabayn jiray. Waa gartay. Ma xilli uu lahaa oo gooniya sida markii dadka deegaanka usoo go'o badarka oo beeraha isoo go'a camal baa igu maqaalaha in ciyaaristunka la isugu imaan jiray, bal arrintaas ka waran? Haa, fasalka guga intuusa soo go'in oo cagaayaha la galo deertani la gelin aa la istumi jiray beeraha markay hawuuq yihiin. Hawuuqaasaa la cuni jiray marka xilliga. Waxaa jiri jiray shiribyo badan habeenadii jimcada la shiribi jiray. Habeenkii dhafarta waxaa la dhihi jiray maalinta beri oo kale la istumaayo waxaa la dhihi dhafar oo shiribkiiyaa lagu dhafreeyey. Markaasaa hawuuq la cuni jiray. Laakiin beeraha markaas ma bislaan, hawuuqu ahay hawuuq. Waxaad iga sheekaysaa ma tiro baa la isku feelinayaa, maa la isku soo yaacayaa? Degmada labada qayb gaar ahaan webigan aan fadhinaa, webiga labada dhinac buu magaalada uga qaybsamaa. Ma magaalada labada dhinac dadka degan baa isku imaan jiray? Ma dad gooniya baa inta lasoo xulo aa laisku feeli jiro saas baa laisugu imaan jiray qaab ahaan? Bal maya maya, wax shaksi iyo isxulid iyo tiro ma jiri jirin. Labada dhinac tolweyne iyo yabdhaale loo ciyaari jiray sida aan kuu sheegay. Yabdhaalaha gebigiisu wuxuu u badnaa gadigan. Tolweynaha wuxuu u badnaa dhinacaas xaafadaha, xataa gadigaas waa badan yihiin. Qayb ka mid ah dhinaca gadigaas ay yabdhaale la dhihi jiray sida Baalguri iyo Sagaalaad iyo Cumar Beere iyo yabdhaale ay qaabilsalaayeen oo gadigan ah. Qaabka tolweynahan Ceelkhod iyo Siigaale iyo Cumar Beere iyo maya Siigaale iyo Ceelkhod iyo Aytare iyo Buulelow iyo Doonki ilaa iyo 4 Buule iyo Libaaxle iyo waxaa la oran jiray iyagana waa yahay. Marka mararka qaar waxaa dhacaysa in oo dadka qaar taay dhaqarmaan oo dhiig iyo haa, laakiin ma badnayn inta badan ulaha yaryar oo waxaa la isku turmi jiray labay aa la oran jiray labayga haa, iyagaaba dadka xiisa ustunka loo qabi jiriyo. Marka dadku hadduu isku hal maahan oo waa la kala baqdin badan yahay yaa, dadka hadduu isku hal maahan ninna ushiiyo barabaa in lagu dhufto ninna ushiiyo ku cararaa sida hadduu kale xabadahan waa aragtaan qole markay laba xabadood diirto oo cararaayaan qolena iyagoo istaagana kusii socona marka tabtii oo kale waxaanba aragnaba ustug waagaas oo kale hadda xabadihii inay noqdeen annaga ustuma arki jirin laakiin xabadaa timid waayahay. Laashi Caligelle, ma jireen marka ciyaarta inta ay socoto la istumayo labada dhinac ciyaarta iskaga imaanaysa qaabab iyo waxyaaba ay qaadi jireen oo ay ku luuqayn jireen oo ciyaarta wax walba waxay leeyihiin ma ogtahay in qaabab la iskugu yimaado markii sida shiribada oo kaleente ma jireen shirib noocaas? Bismilla, waa jiri jireen weliba habeenadiiyaa lagu dhafri jiray jimcihii markii 3 bilood oo ka dhiman yahay la shirbi jiray qoloba qolada kale waxay ku cayi jirtay waxyaabihii markaas dhaco oo nooc walba ah. Hadda qoladan gadigan inta badan waxaa lagu cayin jiray tuugnimada dhinacan waxaa lagu cayin jiray tuugnimada tuquatris waxaa la dhihi jiray waxaa ka mid ah xaalada la dhihi jiray taataaba tarniyeelkaag meeqatiibwaay taana loo ma dhiibi
taruuxnimo waaye manaa wax la soo xaday oo kale laga dhigi jiray ya marka nimankaas marka nimankaan gediga marka loosoo gudba tuugin meel markaasay dhaheen tuug waa tirisene waa tilma marka shakhsiyaad badan oo dhinacan a wax lagu eedayn jiray tuug waa teega markay ogaadeen wax lagu caaynaya inay tuugnimada kala keliya ay tahay ee waxay dhahay iyagana tuug waa tirisene waa tilmaansateen egnaarlutadaweesti tolkayga kakeha kuwa kale ujawaabay iyaguna marka kuwa dhinacan inta badan waxay ku caan jireen nimankaas inay niman fuliyaal orijinaalkooda markii nimankaa leeb inta soo degeen ay wax noqdeen haddana waxay dhahan waagaa fuguwoobo weekee wacdaan waagii idheeseeg maa ka weentiig marka waxyaabo badanoo waxay ahayd aad dadka ay u jecel yihiin habeenkii lama huri jirin markii la dhafaayo taariikhyo badanaan soo marnay marka waayahay meelo fara badan la imaan jiray shabeellaha hoose degmooyinka iyo muqdisho iyo maxaa degmooyinka ambashtora imaanayay madaxweyneyaalaa imaan jiray madaxweyneyaalaa imaan jiray hadda sanadkii ugu dambeysay 89kii waxaa yimid daniel armoyo madaxweyneha daniel armoyo yimid madaxweyne maxamed siyaad bare waa yimid wasiiradii ambashtoro inta soomaali ka joogta imaan jireen ajaa'ib marka ilaa intuu soconayay marka ma waqti ma maalintaas buu ka ekaa ma dhowr maalin loo soconayay ma bil buu soconayay ciyaarta ilaa intay soconaysa ciyaarta saddex maalin keliya ee saan hore kugu sheegay three days saddexdaas maalinna waxay ahayd saddexda maalin hadda soomaali iska daaya adduunka lagu imaanayay ciyaarta ustanka marka la gaaro waa alxamdulilah kulli hadda waxyaabahaasoo dhan hadda ma la arkee dagaaladan waxaanaa burburiyay qofkii ay ilaashino ay u shaqa wato oo dhiigo ma laisku raacanaa mise wax laisku raacanaya male isku raacasho ma lahayn waaba caade ay leeyihin waaba la qosli jiray waa lagu farxi jiray hebelaan dakri waa lagu faani jiray nabadda allah ku yeelay nabadda allah ku yeelay eedaa nin walba waxa waaye aad iyo aadaa loo jeclay dadka kan dakranaa waxa uu ku qanacsanay dakranaanta in la dakray waaba ku qanacsanay muxuu dacwoona maxaa laysku raacnaa ajaa'ib aad baan kugu mahad celinayaa laashin cali geelle sida wanaagsan aad iiga warbixisay caada dhaqameedka stunka oo ka mid ah waxyaabaha caanka ay ku yihiin bulshada gobolka shabeellaha hoose gaar ahaan degmada afgooye kulanti wacan